oo sabtiya oo bisha December ay tahay 12 halkan waxaa ku kulmay wasaaradii maaliyadda u qaybsanayd miisaaniyadda haday tahay soo xareynta lacagta iyo haday tahay isticmaalkeeda si loo isticmaalo iyo xisaabiyi guud oo isna la socday wasiirka hogaaminayay wasiir Samsam waanu ku soo dhaweynaa xaqiiqatan golaha wakiilada gudida dhaqaale warasi gaar ah ayay u soo dhaweynaysaa waxaa la kulmay markaa gudidii dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland oo laga wada hadlayay iyadoo ay tahay sanad miisaaniyadeedkii laga wada hadlayay miisaaniyadii qaranka marka طبعا دي waxay u socotaa sanad walba halkan waynu suugayn jirnay intiina badan miisaaniyaddu waxay leedahay sharan ay soo marto sanadka way ka soo shaqeeyaan iyagu dakhliga haday tahay ururinta haday tahay wasaaradaha iyo cidii ay khusayso darafyada ay khusayso oo ay la soo shiraan oo qolo walba ay ka tabaahideeda marka hadhowto waa la qorsheeyaa iyaga iyo golaha wasiirada oo madaxweynuhu magacaabay ayaa hadana dib u qorsheeyay markay ka yimaadaan qorsheynta ka bacdina hadana waxay timaadaa wasaaradda maaliyadda waxay timaadaa golaha wasiirada markaasay golaha wakiilada ay soo gaadhaan dabta annaguna waanu galnaa miisaaniyadda dib baanu u eegnaa maanta xog waraysi bay ahayd miisaaniyadda wixii annagu aanu kala soo dhex baxnay ee su'aal ahaa ee aanu weydiinay wasiirka iyo tiimkeeda ayay ahayd maanta xaqiiqatan si fiicanna waanu soo afgaranay wixii su'aalana way nooga jawaabeen aad iyo aadna uga mahad celinayna insha Allah si dhaqsaana waxaanu hordhigi doonaa goloweynaha oo aanu iyaguna dee ka doodi doono dabeetana ra'yigooda ka dhiibi doono ugu dambeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi